odayaal iyo madax dhaqameedyo ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyay murashax Sadiiq Xasan Cali Kaahin, sida uu warkan ku soo diray wariyahena Faisal Fifa. Kulan urbaneedkooda wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa xubnahan isugu jira madax dhaqameed Cuqaal Duqeyti, Waxgarad, dhalinyaro iyo aqoonyahan deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Maroodija iyo sidoo kale Togdheer ay waxay taageero muhiim miisaanle u muujiyeen musharax Sadiiq Xasan Cali Kaahin oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyay ka qaybgalka loolanka loo galayay buuxinta kuraasta golaha deegaanka degmada Hargeysa, iyagoona tilmaamay iyagoo muujinaya cududooda iyo sidoo kale codkooda inay ka go'antay in musharaxooda mar kale doorashadan ku soo saaraan si uu u beddelo xildhibaankii deegaankan ka soo jeeday ee golaha deegaanka ka degmada Hargeysa ku jiray. Waxaan fariin u direen shacabweynaha isku deegaanka yihiin iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda gaar ahaan xisbiga Wacid oo ka sharaxay musharaxani. Waxaan ka mid ah hadaladoodii sidan: "Waxaan nahay Beelweynta Xirsi Cismaan, halka waxaan ku soo dhaweynaynaa musharax Sadiiq Xasan Cali Kaahin oo isku dooranay inaan xisbiga Wacid iska soo sharaxo, taasoon lahayn golo deegaan oo mid baarlamaan aan halka nooga sharaxnayn, kaasoo baarlamaankaygu yahay gobolka Togdheer, gobolka Maroodijaxna uuna noo oolin mid baarlamaan uu noo oolin. Hal deegaan golo deegaan waan ku leenay, kii deegaankana waxaan islaaf karanay inaan Sadiiq Xasan Cali Kaahin siino." Beesha Xirsi Cismaan shirkan jiraayad waxay u qabatay golaha deegaanka Hargeysa oo u sharaxay Sadiiq Xasan Cali Kaahin. Waxaanu codsanaynaa xisbiyada ay ninkaasi xisbigu ka sharaxan yahay inuu tixgelin u sameeyo beesha oo tixgeliyo kursiga uu qaatay uu soo dhejiyey oo aan wax carqalada cid kastoo ku samaynaysa oo uu xisbigu beesha isagoo tixgelinaya tixgeliyo. Ninkana Sadiiq Xasan Cali Kaahin ayaa maanta musharax u ah, reerku taageersan yahay. Waxaanu leenahay cidda maanta carqaladaynaysa ama burburinaysa waxba kama jiraan, mana carqaladayn karaan, dhibaatana uma geysan karaan, waayo waa nin tol ballaaran ka dhashay Xirsi Cismaan oo dhan baa daadihinaya. Ninka Xirsi Cismaan daadihinayo ee uu doortay golihiisa deegaanka uu keenay in cid kale dhibaato iyo dabandaabyo ula timaado looma baahna. Waxaanu leenahay walaalayaal, xisbiyada waxaanu u sheegaynaa golaha deegaanka ee aanu idiin keenay ee aan naga aqbasheen siday tahay si xishmad iyo karaame iyo sharaf leh sidii ay tahay inaydan dhibaato iyo calqalad kale aydan ku keenin baan doonaynaa. Waxaanu leenahay cidda kale ee reerka ka baydhsan ee wax kala wadana waxaanu leenahay Allah idin soo hadeeyo baanu leenahay. Xildhibaanka baarlamaanka lagu baabiinayo xildhibaankii golaha deegaanka aanu Hargeysa ku lahayn xildhibaan baarlamaan kuma lihin Hargeysa, hana laga daayo. Waa caqabad bay ku tahay xildhibaanka golaha deegaanka inoo soo bixi jiray. Wax codo uma hayno xildhibaanka Maroodijeex ee baarlamaanka loo soo sharaxay, laakiin waxaanu cod u haynaa xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kursigaanu ku lahayn, kaasun baan cod u haynaa. Waxaan ka codsanaynaa xisbigu in inoo tixgeliyo xildhibaanka ka sharaxan degmada Hargeysa ee golaha deegaanka Sadiiq Xasan Cali Kaahin. Halkan weligay kumaanu yeelan golo baarlamaan. Xisbiga waxaan u sheegayaa cud ee uu ka sharaxay Sadiiq Xasan Cali Kaahin. Haddii beesha Xirsi Cismaan golaha deegaanka Hargeysa aan ku leenahay xisbigaasu ka sharaxay la carqaladeeyo, balo baarlamaan oo cudna looga helayaa ma jiro. Dhammaan beesha waa isku raacsantay, mid golahan jooga iyo mid maqan. Deegaanka ayuu doonayaa dadka iyagu. Sidaasaan haddaanu ka baydhno dadka iyagu way naga baydhiyaan. Sidaasaanu mujtamac isku raacsannahay. Markaa sidaasaanu ugu wakiilnahay yaa waa digniin. Anaku ma doonayno wax wanaagsanadan wax kale. Sidaa odayaashu ilaahay maana ku raacsanahay. Halkan waxaan ka sheegaynaa odayada horena ka sheegeen kursiga Xirsi Cismaan ee Hargeysa ee Khaalid Deylaa uu ku fadhiyey inaanu isku raacsannahay Sadiiq Xasan Cali Kaahin inaanu isku raacsannahay haddaanu Xirsi Cismaan nahay. Xisbiga Wacid waxaan u sheegaynaa oo ugu celcelinaynaa madaxdiisa guddoomiyaha golaha dhexe xoogayntiisa inaanu annagu u sharaxnay oo aanu isku raacsannahay mijo iyo madaxba aanu isku raacsan. Cismaan meel kastay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kastay joogaan xaafad kastay ku jiraan, halkan waxaan ka salaamayaa inuu noo sharaxan yahay Sadiiq Xasan Cali Kaahin. Cidka noo sharaxan wixii kale waa been iska ilaaliya, isagu ma noo sharaxan.
وحلاله وحي كلوات تقوى بين الرجال وعندسك عندسك كله ده إسمه ما لهش لا ما شفت يال السوق التا تايال السوق وحال الليل هالحسن هتحجليه سيدي وقعتي وأقبري سيدي حسن علي كاهن سيدي وقعتي هتحجليه حسب يقول شرفتي سهر دور حلو أنا بعربانك وتقدر بهانشي وحوي يعني كامبرك انتهي وحكش الرحية هاي حسب يقول ذي لا أيوك الرحية هدوك الرحية هاي إن العقليه أما إلا قد ضبط كانوا لباتد إلى الرواية عند الروي وي ما أنت نوح عن الله إن هاي وح الله وح حرس إسماعيل تاجر وح يس هاي هل كان وح نقول لهن قلت ديجان قلوا بارلمان قمان ولهن قلها بارلمان كوا نقول لهن توك دير تبعت قلت ديجان وما نقول لهن وح نوقف في دي خالد عبد عود وحنا بدلي سيدي حسن علي كاهن مرقان وح لي نكى قلوا بارلمان دوني سيدي سيدي هذا مو يعني دلوا عقب صا إما كوديشن هل كان كهذي وح يكون هذي رضون فرع سني على كل حال وحوي أنا صديق حسن علي كاهن أيامه دورني مركه الروح نوتشوي عبد الدولة أنا عبد الدولة أيام نوتشوي قلها دكان كهر جيسة حس بجان أقعد ما يدار وكش رحيم وحي أنا كهوري ما ده دي أو نهاي حس عثمان هرجيسة دكان ولبا راسان ولبا بمو كاهل باري ور هرش ولا نوب بمو كاهل باري وحي كهوري ما ده أنا هو مو تاجر سنبا وحن تاجر سنة حسن علي كاهن وري كبر هرجيسة رحيم سيداي يا نو يا شي غوريي حدانو هاي بيش حس عثمان وحانو يسكو راحسن هاي انو كلنا هاي حبن قله ديغان مغاده هرجيسا حبنتا قله ديغان كمانتا وحانو سو سارني صديق حسن علي كاهن ادي واخ كان كدبا كينتا هلك ايغو عيلينيس يدا اوغ هلك ايغو عيلينيس عود او دونيسو يدا اوغ فيصل محمد ادم فيصل فيفا تي في جي سومالي كيبل هرجيسا.